Ilhan Umar ayaa dib loogu soo doortay Kongareska Mareykanka iyadoo ku soo baxday doorashadii ka dhacday degmada Shanaad halkaas oo ay ku difaacatay kursigeedii odbixintii shalay deegaankaas ka dhacday ayay Ilhan kaga guuleysatay musharaxiintii kale ee kursigan kula tartamayay safaf dhaadheer ayay dadku ugu jireen sida ay codkooda doorashada uga dhiiban lahaayeen iyadoo la sheegay in Soomaali badan ay sanadkan codkooda dhiibteen dhanka kale waxaa wali socota tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Mareykanka iyadoo laga dhul sugayo waxa tan ay diirada saarantahay gobolada aadka loogu loolamaayo waxaa jira gobollo aan dhinacna raacsanayn oo haddii musharrax xisbiga dimuqraadiga Joe Biden uu doonayo inuu xilka kala wareego madaxweyne Trump ay tahay inuu ku guuleysto محمد موسى عبد الله محمد تشيستو غوبانيما تي في